ujeedadeedu waxa weeye ninkeega baa soo imaanaya saas darteed baa u marsanaya cilanku habluuma marka xaajigooda imaanayo oo qura ayay saartaan mase xiliyo kale saarato way jirtaasan maya xiliyo kale waa jiraan laakiin waqtigaas baa khaas iska ah aan la iska marsadaa ilaa goormay qabri ayaad saarataa bil miyaad ku marsataa mase ya mar walba waa iska jeclaa inaan iska marso especially markuu ninkeegi imaanayo ani siraada cilaanka oo qura miyaad u timaadaa hagaajintiisa maanta mase meelo kalena way hagaajinaysaa maanta cilaanka maxa bas aa u imaaday cilaanka marka intaan lagu marinayo hadda qaab kaalimadiseen adigu aad dalbatayaa mase weyna waxaa ku dooqaya qolada aad u timid cilaanka kuu saaraysa anigaa dalbaday sidaan inay ugu mariyaan markuu oday joogo kharash badan baa iga baxa waan ishagaajiyaa cilaan baa marsadaa madax baan hagaajiyaa saas darteed kharash xoogaa way kaaga lacag badan tahay miya sida aad sheegayso xiliyada kale ee xaajigaaga uuna joogin marka uu joogo ishagaajinta way iga lacag badan tahay markuu isjoogo baa zaa-id aad ba isku qurxiya nasteexa adigu cilaanka ma sugaysid miya maya baaye cilaan ma marsan aniga timaha hagaajisana ayaa taasha dhiixiraya marka dhiseen naga dambeeya ama labis ka dambeeya hablay soomaaliyeed ay diideen miya oo cilaanka ku joojinayaan baaye aniga dooqayga waa inaan cilaan marsan laakiin waxaan jeclahay inaan todobada marsado soomaalidu markii hablooda cilaanka loo marinayo ee arooska iyo inay xafladda qabaan inay cilaansadaan madaxyada hagaajistaan ayay caado u leeyihin wahagaag adigu waxaa tahay gabadha ugu horeeday soomaaliyeed een arko iyadoo diidaysa in ay ka dhiseen duunaato hablaha kale abaaye waxaan jeclaa aniga cidiyaha inaan cidiirinti marsado marka saa darteed gacmahayga cadcadaan rabaa waxa ayana dhinaceeda fadhisaa inan kale iyadana geeskeeda ka sugaysa walaal ku soo dhawow magacaaga magaceega yaasmiin yaasmiin ay waxaa meeshaan u timaaday bal inooga faallo waxaan meeshaan u imaaday inaan timaha ka hagaagsado ma aroosadaa tahay mase adiga oo askaaya isku hagaajinaysa anigi gabadhaan madxiisadeedaan ahay maanta madxiisadu tahay adigu ma ka duwan tahay ra'yiga marka ay qabto nasteexo cilaanka ma marsanaysaa mase adna ma waad la qabtaa ra'yiga maadaama ay aroosada cilaan marsanayn anigana ma marsan karo sidaasaa marka ku diidaysaa laakiin ma xiisaysaa inaad cilaanada marsatood aad timaado meelaha hablaha lagu qurxiyo aad baan u xiiseeyaa cilaanka inaan marsado timaha hagaagsado oo saalumada aan imaado hablaha soomaaliyeed ee cilaanka marsado iyo kuwa aan cilaanka marsan maxay ku kala duwan yihiin aad dhihi kartaa marka quruxu ayay ku kala duwan yihiin kuwa cilaanka marsado aad bay ugu qurux badan yihiin kuwa aana marsan ee cilaanka maxaa soo jiidashaa u haysaa oo caddaynayana inay habluha cilaanka marsado ay ka qurux badayin hablahana cilaanka marsan qofka gacantiisa markay cadda oo kale iyo qofka markuu fiyooro marsan yahay aad bay kuu soo jiidanaysaa gacanta markay fiyooraha marsantaha oo cilaanka u marsan yahay dadka dhan indhaha